kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan hay Cabdicaasar Guule qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan xilligaana waxa ugu door karoon shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo lagu wado imaamada Britta oo si rasmi ah uga furmo magaalada Dhuusamareeb ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo ku sugan Dhuusamareeb yaa dhinaca kale waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa ee Ahlus Sunnah wal Jamaaca iyo ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Kenya oo dalbatay in Cabdiqawi laga saaro dhageysiga maxkamadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba maxay ku sababeysay? Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dhibaatooyin ka dhalan kara qalabka airfoonada dhigaha loo isticmaalo iyo weliba mobilada, khatar intee la'eg oo dhanka caafimaadka ah, tan amni, iyo weliba qaabka xiliga dhalinyarada Soomaaliyeed ee u isticmaalaan airfoonadaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wareysi iyo falanqeyn arrimahaasi la xiriira. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xaaladda bini'aadamnimo oo xiligan laga teerinayo maadaama maalmadii shalay shirka dhacay Muqdisho qaramada midoobay iyo weliba dowlad Soomaaliya ay ka digeen in macluul ay qarka u saaran yihiin Soomaali badan oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale waxaa jira caruur la soo sheegay in meelo badan oo Soomaaliya ka midan inay macluushaas ugu geeriyoodeen. Haddaba waxaan in soo gudbin doonaa warbixin iyo falanqeyn arrimahaasi la xiriira. Qodobada iyo wixii kale ku soo kordho intaynu ku guda jirno barnaamijkeena diiradda shabeelle ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTubeka, Shabeelle TV. Waagaag in daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle Kenya ayaa xilligan waxa ay dacwad ka gudbisay Cabdiqawi oo ka mid ah qareenada maxkamadda caalamiga ICJ. Dowladda Kenya ayaa dalbatay in dhageysiga wajiga labaad ee dacwadda badda laga saaro Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah shaqsi asalkiisu yahay Soomaali. Maxkamadda ayaa dacwadan u gudbisay guddoomiyaha madasha Pan Africa David Masungi. Waxaan doonaynaa in aan muujino in garsooraha ugu sareeya maxkamadda ICJ Cabdiqawi Axmed Yuusuf uusan sharci ahaan ku habooneyn kiiska maxkamadda ka bilaaban doonto 9ka bishan. Codsigan Masungi waxa uu ku sheegay garsooruhu inuu meel kale uga hadlay kiiska badda ee Soomaaliya Kenya, taasoo keenaysa khilaaf dhan oo ku saleysan maadaama uu garsooruhu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Natiijo aan dhexdhexaad ahayn ee eex ayaa kiiska ka dhalan doonta, sidaa ayuu sheegay ninkan kiiska geeyay maxkamadda. Dan ayaan ka leenahay kiiskan maadaama ay ku lug leeyihiin dalal u dhashay bariga iyo geeska Afrika, ayuu Matsungi ku sheegay qoraal uu maxkamadda geeyay. Muwaadin Soomaaliyeed oo qalbigiisu Soomaali ayuu u dhow yahay, ayuu yiri. Waxaanu hadalkiisa ku sii daray in uu Cabdiqawi meel ka baxsan maxkamadda uga hadlay arrinta badda, taasoo aan loo ogoleen garsoorayaasha. Dowladda Kenya ayuu ugu baaqay inaysan ka qayb gelin dhageysiga dacwadda haddii uu Cabdiqawi Axmed Yuusuf ka mid noqdo garsoorayaasha dacwadda dhageysanaya. Kenya ayaa u muuqata inay doonayso in maxkamadda bilaabanaysa dacwadda badda inay u yeesho waji kale, iyadoo markaa duraysa guddoomiyaha maxkamadda u dhashay dalka Soomaaliya.
dhibaatadan ka dhalan karta isticmaalka iPhone-ka dhigaha loo isticmaalo ayaa inta badan dhaqaatiirtu waxa ay sheegayaan isla markaan uga digeen dadka isticmaalo iPhone-adaasi in caafimaad darro ay keeni karto. Inta badan dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa isticmaala iPhone-ada, dhalinyarada ay ugu sii badanee ayaa aad u isticmaalo inay dhigaha ay ku dhegaystaan muusig iyo waxyaabo kale. Qofka Muqdisho ku nool inta badan waxa uu haystaa laba taleefoon, taa oo inta badan u suurtagelisa inuu internetka uu isticmaalo iPhone-ka. Taa ayaa dhinka kale isticmaalka muddo dheer la isticmaalo iPhone-ka ayaa caafimaad ahaan aysan wanaagsaneyn islamarkaa dhaqaatiirtu ay ka digayaan. Haddaba dhibaatooyin xoogan oo ku saabsan caafimaad dhigaha iyo maqalka ayaa lagala kulmi karaa qalabkan dhigaha loo isticmaalo ee Soomaalidu u taqaano iPhone-ka oo codadka mobilada aada looga dhegeysto, taas ayaana dhaqaatiirtu ay ka digayaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo caalamka ah aada looga isticmaalayo. Haddaba si aan wax badan uga ogaano khatarta uu leeyahay isticmaalka oo la basado iPhone-ka ayaan waxaan la kulanay qaar ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ku dhaqan. Inta badan dhalinyarada isticmaala muusigga islamarkaana iPhone-ka dhigaha geysto ama mobilada isticmaalo ama sameecadaha aan idhaahde ayaa waxaa inta badan ugu badan dhalinyarada kaxeeya bajaajka. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaan waxaan la kulanay Liibaan Daahir Faarax, waa mid ka mid ah dhalinyarada iyagu kaxeeya bajaajka. Waxa uu ka hadlayaa dhibaatada qofka kaxeynaya gaariga ama bajaajka haddii uu isticmaalo iPhone-ka khatarta uu la kulmi karo. Wariyeena Daacad ayaana kula kulmay wadooyinka magaalada Muqdisho, waxa uuna weydiiyey dhibaatada uu leeyahay isticmaalka aadka loo isticmaalo iPhone-ka. Waa jirta qaar bajaajyo wadayaal ayagoo ah iPhone ugu jiro, dhigi ugu jiro magaaladiina ku dhex shaqeynaya, waa jiraan. Laakiin aniga inta badan aniga ma isticmaalo, laakiin dhalinyaro badan oo asaggeyga kale isticmaalaysa oo magaaladiina ku dhex shaqeysanaysa waan arkay. dhibaatooyin fara badan ayay leedahay, oo waxaa ka mid ah dhibaatooyinkii checkpointka si istaagaysa ama adoo dhiga iPhone kugu jira aad maqli karin, askarigu waxa uu amarkii ugu siiyey istaag ku yira aad maqli karin, dhibaatan ay ka dhalato kaska dhalato adigoo socdo kale gaari ciidana kaa daya imaan kara hoon ku yeeri kara ma maqlaysi, saamooyin badan oo ka dhala kartaa middaas. Haye marka dhibaato wax kiisas ay bajaajtu qof darobal oo mooto wado oo iPhone ugu jira kiisas ka dhacay ma jiraan? Kiisas waa dhacaan inkasta inta badan bay shirta. For example, hadda adoo bajaajti wada oo dhiga iPhone kugu jira, haddii askari uu ku istaajiyo oo aad maqli weyso waa la kulmay saamo wili xoogan oo ku dhacay, waxaad askari iska filo ilaa amarkii waad diiday, waa amarkii waa maqli weysay adna askari waa kulaad ma aad maqleen, saamooyin waa ka dhalan lahayd intaas. Waa yahay marka shilalka oo kale ka waran dhibaatada qofka iPhone isticmaalaya saameynta oo markaas iPhone-ka shilalkiisa macnaha geysan karo qofka duu iPhone ugu jira dhaga waa geysana maahane, in badan dhibaato badan waa geysana, waayo ma maqlaybo qofka hadalkii iyo barnaamijkii wax umuba jeedaba wax uu dhegeysanaya keliya u socdo maqli karaba, saameyn badan waa keeni, shilay keeni kartaa in lagu maqli waayo, dhibaato kale ood saabsato ama qofku dhufataad macquul keeni kartaa. Dadka adiga kula maya ma isticmaalo, laakiin markan chinese oo kale markaasoo isticmaala anigu facebook waxaas aga isticmaalay iPhone-ka, laakiin inta badan magaalada ku dhex socda ma isticmaalo. Shilalka waxaa leeyahay iPhone-ka sidoo kale sababa waa keeni kartaa, waxay u keeni kartaa adigoo mootadii wada oo iPhone dhegeysanaya maskaxda qofka bilaadanka hal maskax uu leeyahay laba maskax ma leh, waxa uu dhegeysanaya laga yaaba markaas inuu ku socdaan oo arki waayo waxa dhinacyadiisa maraa, taas oo keeni kartaa shil. Waayahay checkpointyada meelaha ciidanku joogaan marka aad tagtaan maxay la kulantaa qofka iPhone-ka markuu ugu jiro? Waa midda ugu daran anaga dhibaato weyn aan ku qabno dhalinyartan ay isticmaalayaan qaarkood iPhone-ka ay keeni karto in checkpointi soo istaagto oo askarigan ku wareysto ama wax ku weydiinahay oo aadanba maqleenba wax uu ku weydiinahay adigoo aad ka horiyan dhaqantaa maqdan xabad aad la kulmi karto xabad kale kulmi karto, waan dhacdaa dhibaatooyin ka soo keenta. Si nidaamkii iyo dadka badbaadadooda usii socoto maxaa ku baaqaysaa aad intarkaaga dadka adiga kula midka ah? Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta ila mid ah oo magaalada ka dhex shaqeysata magaaladan xaaladeeda iyo saameynteeda way ka warhayaan, annagoo maalinba iPhone awoodina macna darin lakulaayaa macadalaha annagoo markaas iPhone intaan dhegeysanayno oon maqlin askarta wax walbana kalama kumi karno, shacabkan aan badbaadino annaga naftina badbaadino, in layska yareeyo inta aad shaqada ku jirto inaad iska joojiso iPhone-ka isticmaalaysa. Dhinaca kale, Cali Abuukar waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Muqdisho, isna waxa uu ka hadlayaa khatarta ka dhalan karta in la isticmaalo iPhone-ka dhegaha iyo weliba waxyaabaha keeni kara in xilligan dhalinyaradu aad u isticmaalaan. Wallaahi iPhone ilaa yaraan laga soo bilaabo markaa talaabo yaasha ilaa hadda isticmaalaya iPhone-ka,
tusaale adoo waddada isku socdo kale taa waxaa kaa dambayn maa karo gaariga kaa dambayn maa karo gaarigaas marka hoona ku yeeri karaa halgiyaaba labada erfoon ay ku buuxsan yihiin oo gaarigaas uma khatar gulisa maa marka waa kaas wayay weli dhibaato ma kala kulantaa wallaahi haa dhibaato kala kulmaa sababtoo ah marka qaar marka waxaa isku dheeraya oo kaleeto dhibaato way leedahay habeenka ma jiifi karta madaxaanana ku qabanaya adoo dhibaatadaas maxaa isticmaalaysaa wallaahi aniga qof walba sababa ismaacka soomaa aniga sababtu ismaacla waxaa waaye inaan wax ku faa'iido ama markaa waddada maraayo waxa aniga faa'iida inaan ku dhegaysto dadku waxaa leeyahay daroobalada bajaajleyd waxaas waa isticmaalaa misleeda inay isticmaalaan dadka dadka darawalada bajaajtooda kale ayaga waa isticmaalaan wallaahi darawaladatada waxaa waa ayaga samaacdaha u saaran aniga erafoonkaa ku egnaa ayaga samaacdaha u saaran ayagaaba naga dara soomaa aniga laakiin dhalinyaro haddaanaan erafoonka ku egnaa erafoonkana waxaa isticmaalaa dhalinyarada bana sanada ama xilligayga kalaata waa isticmaalaa inay heesaha waxyaabaha qaar inay ku dhegeystaan soomaa aya weli dhibaato kaasoo gaartay oo tusaale inaad qof mooto wada ama baabuur kale wado oo kugu dhawaado inuu ku waxyeeleeyo adoona macnaha uu maqlayna waddada iska maraa haay waad gor waxaa jirta anoo wadda saan u socdo gaari agdabi maa gaarigaas marka hoona u yeerina hoonka maana maqlayna erfoonka labada dhigaa gosare marka ilaa ay ugu yimaada ninkaa daba socda waxaa arka gaarigan soo saarna taasna marka waxay ugu sababtay gaariga markaa anoo ka boodays dhahay inaa gaari kale ku agdhacdo midda u darna taas wayay marka dhallinyarada soomaali weli si tala jirta inaa airfoonka iska isticmaasho waddadaado iska maraa meel walba weli si tala jirta wallaahi aniga airfoon waxaan ismaclaa markaa kelinimo dareema hadda keligay oo kale hadda adi haddaanoo keligaa qabatay airfoon ay ismaclaa soma way ugu jiraan soomaa marka keli ahay oo keligay anoo keligay socdo waa isticmaalaya sababto ah waa helow biyaab soomaa wayay markii dhibaatadu kugu soo gaartay ilaa hadda sidaa u isticmaalsaa meesha si ka duwan wallaahi sidii si ka duwan aan ismaclaa waayo xilliga ugu cusbaayo kale waxaa laga yaabaa inaa labada erafoon isku buuxiyo oo codka uu haaya laakiin hadda saacadda la joogo codkana waa gaabsadaa mana u malaynayo inay dhibaato iga soo gaarayso wayay dhallinyaro adigu lamida maanta dhibaato ka soo gaari kartaa misleeda haa oo shaegeen wax walba waxyeeleleen wax walba alla yani dadka bulaada kaa soo saareen waxyeelaya ay geysan karaan erafoon ma ahan in yani qofka inuu yani u geysan karo kale dhibaato u geysan karo u geysana laakiin qofku ilay ugu talagalo waaye ana waxaa aaminsanaa tii alla hadduu ilay erafoonka igu ligeeya inaa ku dhimanayaba sababto waqti walba ismaclaa waxay bay noqota balwad ay noqotaa dhihi karaa soomaa aya hadda ma ku tala weyntaa marka inaa iska sidhaafo talada muhiimta may kuma tala weyn sababto erafoon la-aantiis ma u joogi karaba soomaa oo waxyaabaha qaar la barto aan layska dhaafi karin sida social media oo kale internet markaa ismaclays inaa waqti xadidad inaa siisid ma sheegin oo waqti xadidan waqti go-aan inaa siisido inaa ma sheegin laakiin waa isku wada dhaafa haddaa tirada bloga isku wada saara aanu dhaafi kartid marka waxyaabaha technologiga ah yani dalkeen ee kusoo biiray bulaadiga heer waxay gaarsiinaya ilaa abloodi kula qabsada oona iska dhaafi kara marka laga hadlayo caafimaad ahaan isticmaalka airfoonka dhegaha iyo moobeeladaba waxay khatar ku hayaan dhanka caafimaadka nolosha bini-aadamka haddaba marka laga hadlayo arrintaasi ayaa dhakhaatiirta qaarkood waxay ka digayaan arrinkan doctor shukri waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta iyagoo ka howlgala muqdisho wariyeena daacad ayaana u waramay dhibaatada ka dhalan karta isticmaalka badan ee airfoonka dhigaha moobeelada aada baad umahadsan tahay adigii baada shabeelle aada baan idinkaga mahad celinayaa barnaamijyada dhexalgalka leh ee bulshada u haysaan mar walbo waan is leenahay macno badan ay u keeni kartaa wax badan oo noloshoodana khatarey ka badbaadin kartaa marka waa idinkaga mahad celinaya fursada ay siiseen ummadda soomaaliyeed inta ay ku hadasho ama wax ka fahmayso luqadda hadda aan ku hadlayo earfoonka saa u sheegteenba waxaad u malaysaa qofkii da-diisa 11 ay ka weyn tahay iyo kii 70 jirka ahay inkastoo da-da dhexa u badan yahay laakiin waa la wada wataa iyadoo overuse ay jiraan ama sida caadiga aheed ka badan markay wax walba waxay leeyihiin limited time waxay leeyihiin limited usage ay leeyihiin
waxaad arkaysaa qof shaqo ku jiro ay dhegihii ugu jiraan looguma talagelin dhegaha caburkaas fitirada badan, waxaad arkaysaa codkii in intii loogu talagalay ka badan la geynaayo. Marka problem waxaa jiro noise hear loss oo macnaheedu ay tahay dhega la'aan ka dhalato sawaxanka. Sawaxankii bannaanka jiray ayaa mararka qaar sababi karay in degtaadu ama dhegahaadu shaqadii loogu talagalay ee maqalka ahayd inay meesha ka baxdo. Marka adigana waxaad samaysay, waxaad soo qaadatay earphone, labadii dhegoodaad gelisay, cabirka loogu talagalay ka badanaad gelisay, cabirkaas weliba sabirkiisa digniinu ku siinaya mobilka. Markaasay soomaalidu waxay samaynayaan overuse, way kasii dheeraynayaan. Waxay ku leeyihin macnaha waxay jecel yihiin muusiga mar hadday tahay in la dheereeyo, ma aqaan ani macnaha gaarka iyo madareenka oo waxay sii badisaa miyaa istiraaxada muusikaday sii kordhisa haddii la kiciyo miya. Marka sizeka loogu talagalay ka badanaa la geynaya. Marka taleefanka digniinta uu ku siinaayo annagu ma isticmaalno soomaali haddaanna. Taas marka waxay keenaysaa dad badan oo weliba maalmahan dambe aad noogu soo badanaayo in dhegaha ay ka cuslaadaan. Weliba dadka dhegaha ay ka cuslaadaan ayaan isleenahay waa ay roon yihiin. Laakiin qayb ka mid a waxaa waaye complete hear loss ayaaba ku dhacaa, hearing loss oo ah in maqalka dhamaa uu meesha ka baxo. Maqalka wuxuu ka mid yahay qaybaha ugu muhiimsan jirka bini'aadamka ee runtii door weyn ka qaata qofka noloshiisa iyo mustaqbalkiisaba. Marka haddii uu ilaahay kugu manaystay maqal buuxo inaad earphone aad isticmaasho waxay ila tahay inay dulan kugu tahay, islamar ahaantaasina aadan ogeyn. Laakiin maanta ay shabeella fursad kuu siisay inaad mustaqbalkaada aad ka badbaadiso. Marka qaar waxaa dhahaysa xitaa in asxaabtaada sheekay kuu dhaqabsadaan ay ku dhahaan kan wax ma maqlo, xoga waa yaro culus yahay dhagooltoosius ahaan haduu rabo. Marka intaasoo dhibaatay ay isu geystay qofka isu geystay. Marka waa uga mahad celinayaa shabeelle inay qayb ka mid a maqalkii soomaalidu inay 99% aanba dhehe inay wax ka badbaadin karto, oo ah in dadku aysan ogeyn awal dhibaatada ku jirta. Marka laga reebo qof walba inuu culayska la kulmo ma ahan. Aadaad u mahadsan tahay. Bulshadu mar walba waxaan u diraa message ah inay ku tixnaadaan barnaamijyada arrimaha bulshada. Waxa aadan soo baranin dhibaatadoodii ayaa lagugu gaarsiinayaa si fudud. Waxaa laga yaabaa marka laga hadlaayo dhegaha, specialist waxay ka tirsan yihiin ENT la dhahayo, ear noise throat-ka soo galaayo. Waxaa lagu qaataa 6 sano oo bachelor-ki ah iyo runtii 2 sano oo kale oo takhasuski ah, isku dar waa 8 sano. 8 sano qof wuxuu soo daraasaynayay ayaa waxaad ku qaadanaysaa daqiiqado kooban waxaan waxa kaa quseeya ee ah dhibaatada ay kugu leedahay. Dhibaatada hadday dhalato iyo qaabka loo xalin lahaa iyo dhakhtarkaa laga rabaa. Laakiin barnaamijyada marka arrimaha bulshadu waa qayb ka mid a badbaadada xibnahaada dareenka ku ama jirkaada oo dhan ba aan dhaho, khaasatan kubada ugu muhiimsan oo hadda mawduucan aad soo qaadateen oo kaleenta. Marka bulshada waxaan dhihi lahay noloshaada ku dar barnaamijyada arrimaha bulshada ee shabeelle. Runtii aada ugu xiran aniga aada oo la socdaa, ma wareysiga aan bixinayo keliya, aniga laftirkeyga waxaan ka faa'iidaa mararka qaar barnaamijyo aada u tiro badan oo arrimaha bulshada quseeyo. Marka haddaad caafimaad tahay maalin fursad kaa siinaan dhinaca caafimaadka. Hadda earphonesko kaleento waa electricalkan dhibaatada ay ku keeni karaan dhagaha waa la soo sameeyey, qiimo jaban ay kugu soo galeen, waqti walba dhegtaaday ku jiraan, laakiin ma aadan ogeyn dhibaatada ay kuu leedahay, iyadoo laga yaabo qofka xitaa shaqadiisa inuu sii wadan kari waayo haddii uu dhagool u noqdo ama ay dhegihii ay cuslaadaan. Marka waxaan leeyahay bulshadu mar walba barnaamijyada arrimaha bulshadu waa badbaadada. Barnaamijka arrimaha bulshada ee shabeello waxaan leeyahay waqti siiya sida aad cashirka ama jadwalkaada shaqada aad u siiso kaleeto ugu darsaan dhilaay. Bahda shabeelle faraska waxa aad soo mar walba ordaya usha lagu urto waxay tahay inuu kasii dheereeyo. Barnaamijyada arrimaha bulshada aad baan ula dhacsanaya, waxaan isleeyahay weli intaani kuma filna bulshada. Marka inaad adigana aad laba jibaartaan waa idinku dhiirigelin lahay. TV-yada kaleento oo runtii ayagana magacyan u jira waxaan dhihi lahay madadaaladii aflaamta waqtiga badan la siinayo qayb ka mid a badbaadada bulshadu
ha lagu daro ee ah barnaamijyadan wacyigelinta oo kaleento. Wacyigelintu waa qayb ka mid ah horumarinta aadamaha. Marka adduunku waxa wax lagu daweeyaa waxay dhahaan prevention is better than cure. Ka hortagga ayaa wuxuu ka fiican yahay in la daweeyo. Qofkan hearing losska ah hadhow maxaa loo samayn doonaa? Waxaa loo gelin doonaa sameecada maqalkiisa siyaadinayo, kharasha ku baxayo. Maanta oo dhan ayada ilaalinay ka rabtaa. Hadday lunta kama maarmo, mar walba waa inuu soo gado. Meeqa kharash iyo meeqa budget investment aad isku kordhiso. Awal budget investment aad wuxuu ahay noloshaada iyo, laakiin hadda waxaa kugu soo kordhay xaalad caafimaad oo joogto aad oola tacaalayso. Marka waxaan ku dhihi lahaay dhaqaalahaadii ha luminin. Jirkaadii ha ku darin disability people-ka, dadka aanan ma garanaysaa ee aanan u dhammaystirneen lixdooda lixaad. Dhagaha waxay ku jiraan lixda lixaad ugu muhiimsan ee aadamuhu ay aadka u tixgeliyaan. Islamar ahaantaasina ha iska takoori bulshadii. Bulshada fadhiisa waxaa leeyahay hebel abid ku dhex jira sheeko aadan ku qusayn in lahaa laga yaabaa ka wax ma maqlo. Marka adi cambaar ama ceeb haysu yeeli. waagaag indhaha wadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jirana waxaa ka mid ah xaalad bini aadamnimo oo aada u daran ayaa xilligan laga soo sheegayaa inay ka jirto meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Maalimada shalay ayaa shir weyne looga hadlayay qaabka loo saacidi karo dadka ku nool miyiga, islamarkaana dhibaatadu ba'an ay hayso ee abaarta islamarkaana macluul ay ugu sii darsantay ayaa lagu qabtay Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabisay dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adda cunnada adduunka ee FAO. FAO ayaa waxa ay sheegtay in ka badan 2 milyan oo ruux oo Soomaali ah ay xilligan qarka u saaray in macluul ay ugu geeriyoodaan kadib markii ay baaqdeen ama dib u dhaceen roobkii la filayay inay ka da'aan geyga Soomaaliya. Iyadoo taa ay jirtaa dhinaca kale, waxaa dadka qaar ee halkaasi ku nool ay sheegayaan inay jirto dhibaatooyin badan oo xilligan soo wajahi karta. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa ay tilmaamtay inay aada u yartahay halka loo heli karo dhankaasi. Haddaba waxaan la daawataan warbixin arrintan la xiriira oo wariyaheenna Maxamuud Soof Faysana uu ku eegayo xaaladda bini aadamnimo ee kaamka ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoo lasoo sheegay in caruur aada u badan ee xilligan ay ugu geeriyoodeen kaamka ku yaalla Muqdisho. Waxa uuna ka diyaariyay warbixintan. Qoysas badan oo guryahooda uga soo cararay daruufo ay keeneen abaaraha iyo colaadaha ka jira gobollo ka mid a dalka ayaa xilligan wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaa ku soo qaxay dad badan oo ay dhulalkoodii ka soo salkicisay colaadda ka jirta gobolka Shabeellaha Hoose ee u dhaxaysa ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Khadiije Maxamed oo ka mid a dadkaasi ayaa qadka taleefanka ugu sheegtay Shabeelle inay halis badan ku jirto noloshooda, iyadoo xaqiijisay in 4 caruur ah ay gaajo darteed kaamkaasi ugu geeriyoodeen intii lagu guda jiray bishii Agoost. Waa deeqa oo cad oo madow oo aan helnay oo aan aragnay lama arko. Kow waa garsdaale, waa deganahay Daynile, waa deganahay oo dadka iyagaa dhinac walba jira. Meeshaan wax gargaar oo nasoo gaarsiiyey iyo oo lacaga oo raashina oo aan aragnay ma jirto. Dadka wax dhinaya iyaka ciid ah, ciidna ma daragto. Maantoo dhan biyo ku gur, biyo dhulka la kaaya, wax la siiya lama arko. Meeshaan cagabarad baa ka jira. Hadda 4 cunugaadeendhawato waa la joogay, cagabarad baa loo dhammaaday. Caruurtu waxay dhinteen, shahada aan ku jirnay dhinteen. Qaar dhabarka ka jabaya inkee jiro oo goobo yeeshay baa ila aligee. Dad baan dabka shidan, dadba geedaha mooska cuna, dadba caleenta kuhaya. Dadku waa rafaadsan yahay. Ninkii maanta yidhi dad baan wax siiyeyna, allah ka cafiyo, waa dambaaday, allah ka cafiyo, waa nooga dartay, waxaan madaxdu waa nooga daray, waa nooga daray. Diifta iyo darxumada ay ku jiraan dadkan ayaa imaanaysa xilli shalay xarunta xalane ee magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Soomaaliya, isla markaana ay ka soo qayb galeen hay-adaha gargaarka ee qarmada midoobay. Waxaa diiradda lagu saaray abaaraha soo noqnoqday ee Soomaaliya iyo xaaladda cunno yari ee ay wajahayaan dadka ay saameeyeen abaarahaasi. Wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa ka hadlay halkaasi.
distribution plan koodan la soconaa kullu markay keenaan oo noo sheegan meeshaasan geeynaa dadan ku darnaa inkastoo deeq badanaa deeq la keeno xamar uu ku baxaa dadka barakaayaasha ugu badan halkaan ay joogaan laakiin meelahaasna waa la geeyaa hab aan ku geenno haysanaa mudase markay yuugsan waa dadaalaynaa laakiin qof kasta baahida badan meesha waddanka ka jiro laakiin waa dadaalaynaa insha Allah hay'adaha gargaarka ee qaramada midoobay ayaa warbixinno isdaba joog ka soo saaray xaaladda dadka ay aafeeyeen abaaraha iyo colaadaha ka jira dalka iyagoo beesha caalamkana u gudbiya in loo baahan yahay deeq lacageed oo dadkan loogu gargaaro hase yeeshee dadka dhibanayaasha ah ayaa qaba tuhuno badan oo la xiriira in aysan helin dhaqaalaha dartood lagu yaboohay waagaag ee daawadayaal qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeelle ayaan soo gaarnay maalmada britaha waxaa lagu wadaa in dhusamareeb uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta galmudug isla markaana ay ku heshiinayaan 12 beelood ee deegaanada galmudug ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre oo gelinkii dambe ee maalmadii shalay gaaray degmada dhusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug ayaa bilaabay kulamo kala duwan oo qayb ka ah dhismaha galmudug loo dhanyahay warka ka imaanaya dhusamareeb ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare Khayre saacadii ugu dambeeyay oo kulamo kala duwan lahaa madaxda Ahlusunna ee ku biira maamulka galmudug kuwa oo dhawaan dood ka keenay heshiiskii ay la galeen dowladda Soomaaliya ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada dhusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay hoggaanka sare Ahlusunna wal Jamaa'a gudoomiyaha Ahlusunna iyo Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda Sheikh Maxamed Shaakir ayaa ku booqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hoyga uu ka degan yahay magaalada dhusamareeb kulankan labada dhinac waxa ay ka wada hadleen sidii loo dhameystiri lahaa khilaafkii yaraa ee soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya Ahlusunna iyo sidii loo dhisi lahaa galmudug loo dhanyahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ku boogaadiyay madaxda Ahlusunna dadaalka ay geliyeen sidii loo dhisi lahaa galmudug mideysan waxa uuna ka dalbaday in arintaasii dowladda ay ka gacansiiyaan socdaalka ra'iisul wasaare Khayre oo markale uu ku tagay dhusamareeb ayaa qayb ka ah dadaalada la doonayo in lagu dhiso galmudug oo loo dhanyahay sidii loo gacansiin lahaa hoggaanka Ahlusunna wal Jamaa'a oo dhawaan sheegay in aysan ku qanacsanayn sida ay dowladda Soomaaliya u maamusho heshiiskii ay wada galeen amniga magaalada dhusamareeb ayaa aad loo adkeeyay waxa halkaasii ku wada sugan ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira military police nabasugid iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan AMISOM oo ka socda dalalka Djibouti iyo Ethiopia kuwaas amniga si weyn u xaqiijinaya maalmada Brita oo taariikhdu ku beegantahay 4 bisha September ayaa lagu wadaa in shirka dib u heshiisiinta galmudug ee lagu soo yeelayo maamulka galmudug inuu ka furmo magaalada dhusamareeb ee caasimadda galmudug gudahan daawadayaal intaa ayaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka dirada shabeelle waxaan hayaa Cabdi Cali Guuleed barnaamijkan hadii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka Shabeelle TV sidoo kale wararkeena iyo warbixinadeena waxaad si toos uga daawan kartaa barteena YouTube ka Shabeelle TV sidaas ii nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaah